يعني هذا الموضوع كجر نوع هواي هواي أورلا إن أنيمي هذا إن كل عضو كلا دي لأنت كل عضو إن هواي أورلا ليه كأنه كقعو هواي أورلا إن على مذاها سكرتي إني كقعدي وكلاته إن هواي أورلا محاسبة بكرة إن قلين أصمينا إن هواي أورلا سم هو حاجرته أيضا قلين لوصمينا عيو إن بروين إن مينك وياليه وكلاته إن أقتركين وقف عيدينا هاي إن عمدان هاد وذا قليل كلا أنت إجيل له إن وقف عيدي وهالمر مركز وحالة ده مركز تاجن إن كونديشن كلو جيرو إن وبدادي وصابيحي هرم إن برود مركز كوجرتي لكن حالة ذا كلا تو قليل ما بدن ويجرا إجلان إن أنت بدن هواينك إجلان لكن مركي أور كلا ذا هاي منو جي مركز صابيحنا هاي كلا هدي برا وتعالى مينك بنانك سو كلا تو هاد وذي قليل هدي إجيل له dib in looga saxii xoolaha in buradaas ku aragnay in si hadhoodi in dib kala qalinki u gelleed maadaama hada caloosha ee furanta walaay qofka in si ba calaamado u dareemaya in xanuun zaid u dareemaya walow inta badan maamada markay uurka leedo kareeto in xanuunka ay dareemayso ay uga weyn tahay in cunugas uu kasoo baxo in xanuun badan ay dareemay danqash badan ay dareemay in maxaa jiraada somehow a dreamy so in minki u kasoo dhacaayo kale a dreamy so laakiin maamada markay uur leedahay waxyaabo badan la soo dabaqayo sida xanuunadii saaidka ah somehow waxyaabo badan iska qaldamaa laakiin hadii san maamada ay uur laheen oo kale markii laga qaado in xanuuno badan ay sheeganay in badana in kaadid ay dhibeyso kale sheeganeysa somehow maamuhu ha ku imaanayso kuleeso in minki ay soo dhacayo kaleeto in markii kaad iska dhaqayso kaleeto istigooneyso waxa dareemaysa waxyaabo ku sano kale in soo taabaneyso in qof walba iyo xaluunka hayo in xaalado kala duwan inuu kuugu imaado ma dhihi karno yani calaamado toosa oo maamadan maanta ay kuula imaaneysa jirto laakiin somehow waxaa laga yaabaa maamadii uurka lahayd in calaamadii uurka kuugu dabaqayso kadibna adi maqaarna waxaa jiro aadan dareemaynin ayagana aysan dareemin laakiin adi markaa qaliinka gashid oo aad ku aragtid aysan isku ogeynba maamadan uur labis ay ku lahayd hadda sanadka la joogo mase sanadkii horaantii hore lasoo dhaafay horey markii hore hableheen waxay ka aaminsanaayeen iska dhaaf xataa waalidiinteena qaarkood waxay ka aaminsanaayeen markii la yiraahdo waa la qala iska da wareeg badan in qofkii la geliyo in maamadii markaa dhaada qaliinaa tahay maamadii isbitaalka ee ka baxdaba isbitaalka le adiga weeraan 5-6 isbitaal intay sii marayso in cunugii markaas uu kodhinto xaaladiina qaliinkii meel walba laga dhaho kadibna qaliinkii loo sameeyo cabitaanka kaleet in maamadii laga celiyo cuntooyinkii ee cuni laheed oo kale in la dhaho cuntadaa ma cuni kartid cuntadaa maxaa yiraahdaa waxyaabihii fitamiinku ahaa in laga ilaaliyo bini-aadanka hadduusan cabitaan cabinna wuxuu ku noolaado waxa ugu horeeya waa cabitaanka iyo waxyaabaha nafaqada leh qudaarta iyo inuu isticmaalo waxyaabo badan in laga xanibo laakiin hadda waxaa aada awareness-ka markuu batay sida hadda anaga Ifrah Foundation ahaan oo kaleeto waxaa jira barnaamijyo aan ku sameyno awareness-ka oo u sameyno hablaha aan u sameyno somehow markii la tago maxaa la dhahaa barnaamijka gudniinka fircooniga kale markii laga hadlayo la tago maamo uur leh way saameyneysaa koos maamadan caadi uma dheli karto waxaa laga yaabaa in qaliin ay ku dhasho marka maamooyinkii wacyigelintii inta saa'idka loo markii la siiyo waxyaabo badan oo waxaa badanaayo advantage badan maamada inay ku fahamto in maamada markaa tiraahdo hooyo heblaayaa la qalay oo kale isbitaalka ay joogto adhaadihay maamadan waa la qala waatana way socotaa xun ka haleysano gabadhaadiina sidoo kale waxba ma ka halaabayaan hadda wacyiga inta badan wuxuu bedelay maamooyinkii badanaa wuu bedelay xataa qofkii uurka lahaa hadduu xanuunka zaa'idka dareemo wuxuu kaa codsanaa somehow waxaa jirto maamo aqaliin u diyaarsaneen oo in la qalo ka badbaadi kartid oo wax laakiin xanuun badan qabanaya markuu xanuunka qabto gabdhaha yararka inuu ku dhahaan hal iskee qalo halmar xanuunkan hay dhaafo ujeedkeeduna uu yahay inuu xanuunka halmar dhaafo laakiin qaliinka waxa loo qalo waxaa waaye sabab hooyada sababaa loo qalaa sababtii haddiisan qofka lahayn qaliin looma qalaayo marka maamooyinkeenii inta badan anagoo hadda ka bixiyna su-aasha ay weydiiso ah maxay ka aaminsan yihiin waxay ka aaminsan yihiin hadda wacyiga hadda jiro markay fahmeen aaday u fahmeen laakiin inta badan weli qaara ku dambeeyo aana fahmin oo dhaad markaa waa lagu qalaa dhahdid waxaa sameynaya way kacala isku tagayaan bukaankii iska dawareejis markoo la galana waxaa laga yaabaa maamadii cunugeen inay isku dhintaan maamada markay gudniin fircooni ay u gudan tahay iyo maamada markay sunno u gudan tahay isku mid ma ahan
gabadhan markii ugu horeyso caadadi iyo waxyaaba inta badan kuma dhibtoonayso. Laakiin gabadha kaleeto ee gudniinka fircooniga u gudan waxaa laga yaabaa infekshanno badan inay ku dhacaan, inay ku dhacdo maxaa la dhahaa caadadii xanuun ay ku qabato, in dhalmadii ay ku adkaato, oo maxaa la yiraahdaa waxyaabaha markii loo sameynaayo BV-ga loo sameynaayo inay dhibaato badan lagala kulmo, in marka qaliinka loo sameynaayo kaleeto maamadaas gudniinkii dartiis qaliin ay u gasho. Barnaamij waxaa jiray aan ka sameynay dhusamreeb, aan uga hadlaynay gudniinka fircooniga, waxyaabaha dhibaatooyinka inta badan uu ku hayo hablaheena Soomaaliyeed. Aada waxaa uga badnaa in maamada dhalitaanka ay aada ugu dhibtooto, inkastoo ay tahay wax walba qadarta alleh. Qof waxaa laga yaabaa asagoo gudniinkiisa sunno ahaa oo la qalay, way jirtaa sababo jira loo qalay, in maamo gudniinkeeda fircooni ahaa dhashana waa jirtaa, laakiin way kaga dhibaato badan tahay, wayna kaga xanuun badan tahay. Caadiya sida saxda ah qofka haweeneyda uurka leh ilaa intee saacadood oo loogu talagalay inuu si caadiya ugu foosho, waxay intaas ka badanna intee qalinku noqon kartaa? Maamada inta haddaysan xaalad critical aysan gelin, at least 2 maalmood 3 maalmood maamada haddii ay foolato, xaaladeedana ay fiican tahay, balfikeedana u diyaarsan yahay inay dhasho, way ku dhali kartaa. Laakiin haddii xaalado kaleeto waxaa jirta waxaa isbedeli karo, wadna garaacayo kale isbedelay, wadna garaac cunuga hadduu isbedelo mala dhihi karo qofkan jaanis la siisiina, dhimashaa meesha ku imaaneyso inuu cunugi maamada ka dhinto, saas darteed qaliina ku mutaysanaysaa. Xanuunada ugu badan ee keena inay isku dhintaan hooyada iyo cunugeedu maxaa qayb ka ah? Maamada haddii ay qabto dhiigkaro kale ay qabto aan laga daaweynin oo xaafadda lagu hayo, koomana ay kusii gashay daawooyin aysan qaadanin umrisa xaafadeed, because umrisa xaafadeed ma fahmi karto maamadan inay pre-eclampsi ay tahay. Maamada iyadoo pre-eclampsi ah haddii xaafadda lagu hayo cunug uu ka dhimana, haddii maamada sokor qabtay sokorti ay ku kacdo daawooyin aysan helin baxnaano aysan helin ayadana wuu ka dhimana, haddii maamada foosheeda ee dheeraato ee umulis xaafada sii joogtana cunugan wuu ku dhex dhimanayo isagana. Ma jiraan daawooyin laga helo dhakhaatiirta oo foosha u fududeeyo hooyooyinka lagagana baaqsan kara qaliinka? Daawooyin way jiraan la siiyo. Hadda tusaale ahaan maamada haddii qabto dhiigkar ay qabto kale, daawada magnesiumka waxaa jirto dos loo siiyo, daawooyinkaas isbitaalada inta badan aad u isticmaalaan, sida hadda isbitaal Banaadir oo kaleeto, maamadaas daawada marka la siiyo daawadeeda ay qaadato ee dooskeeda ay dhameysato, balfigeedana uu u diyaarsan yahay inay dhasho, caadiba u dhalaysaa. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir sad ka dhowaad sida mid ka mid ah isbitaalada sida lacag la-aanta loogu shaqeeyo hooyooyinka Soomaaliyeed, isbitaalada kale wuxuu kaga duwan yahay isaga? Isbitaalada kale wuxuu kaga duwan yahay isbitaalka Banaadir. Waa isbitaal dowladeed waayo, waa isbitaal hooyo iyo dhalaal dhallaankaba lagu gargaaro, wax lacagana aan lagu qaadanin. Waa isbitaal hooyo iyo cunugeeda lagu caawiyo haddii qalin ahaan lahayd, haddii daawo ahaan lahayd, haddii cunugi xanuunsado oo maamada cunugeeda ka xanuunsado si firiya ay u hesho, walow dadka nin walbaba taagtiisa tabartiisa u dhaqaaqo. Isbitaalada qaar markay tagaan maamooyinka waxba aan haysanin ma awoodaan, laakiin isbitaal Banaadir waa isbitaalka keliya ee magaalada Muqdisho ugu weyn ee transfer loo soo dhaho waxyaabaha inta badan ee ugu badan sida maamada haddii fooltood foolanayso free lagu dhaliyo, haddii maamada ee foolanayso ee foosha ay ku daahdo qalinkeeda free loogu sameeyo, haddii ilmo ay kasoo halaabaan oo kaleeto looga soo xaaqo free looga soo xaaqo, ayay caafimaad ay u baahan tahay isbitaalka Banaadir hooyada iyo dhallaanka loogu qabto. Haa, way jiraan. Waataan hadda kasoo hadalnay maamada iyadoo waqtigeeda foosha la gaarin, somehow waxaa laga yaabaa in dhiig uu ku kaco. Dhiigga markuu ku kaco maamadii markaasna isbitaalkii la keeno, tusaale ahaan oo kale maamadii waqtigii 9 bilood uma dhammaanin oo kaleeto, tusaale ahaan 32 weeks oo kaleeto ku jirtaa, 8 bilood ay ku jirtaa, cunugiin uu ku dhex dhintay, maamadiina uma diyaarsano in ay dhasho, xaaladaas oo kaleeto qalin waa loogu sameeyaa.